waxaa si gaar u salaamayaa senatorka senator Aden inoogu yimi dalka Kenya iyo walaalkeen Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, beri aanu golaha wakiilada nimi wafdigii ugu horreeyey inooga yimi baarlamaanka Kenya 2006 isaga hogaaminayay oo keenay. Intii ka dambeysayna Soomaaliland si buuxda buu la shaqeynayay, imma kale weli wuu shaqeynayaa. Marka hawl badan buu la qabtay Soomaaliland. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Soosof iyo ciddii la qabanqaabisay ama maalgelisay aqoon isweydaarsigan. Sida ay sheegeenna ma noqon doono kii ugu dambeeyey. Waxaana filayaa inaa insha allahu haddii ka faa'iidaysan doontaan fursadahaas. Annagu berigii aan nimi golaha wakiilada ana la soo doortay Soomaaliland way kortay, fursadahani ma jirin. Cid wax loo sheegtay ma jirin, xisaab loo talisay ma jirin, oo baarlamaankaba lama garanayn. Laakiin maanta institutionistkii baa dee koray, xisbiyadii baa idinla talinaya oo wixii aqoontii idin soo gudbinaya, Soosof baa idin soo gudbinaysa. Waan arkayaa dee golihii wakiilada baa joogaa, ogeyihii guud, madaxii hadal qoraalkaa jooga. Waxaas le waaye aragmo badan baa laydin soo gudbin doonaa inaad ka fadhiisataan. Golaha wakiilada waxaan is leeyahay dee imika idinka xilkii golaha wakiilada la wareegay, xilkaasina wuxuu idinku wareegay maalintii dee laydinku dhawaaqay inaa mudanayaaltii. Golihii horena maanta isu ka dhammaado. Xubinnimadii baarlamaanka maalintii lagu dhawaaqay idinka ayuu iyagana ka dhammaaday. Marka saaxiibadaydii horena waan sii macasalaamaynaya. Golihii wakiilada golada cusubna waan soo dhaweynaya 2018 mudane. Dee waynu tartamno dastuurku waxay ku tartamnay axsaab, laakiin mudanayaal qaarna waa tihiin, axsaabna waa kasoo kala jeedaan. Wixii qarankaana qarannima ku wada shaqaynaysaa. Marka xisbiyatayn dee xisbiyadiina la shaqaynaysaa. Waxaa muhiima uun inaad si fiican raggii halkan dala soo doortayna badankoodu ama dhammaantoodna runtii dee waa ragga qoyaanaa. Laakiin waxaa ku shaqayn doontaan dokumentka ugu muhiimsan, horta waa dastuurka. Inaad akhridaan baan ka codsanaya, waayo xeer kasta oo la sameeyey waxaa hooyo u ah dastuurka. Marka xeer kasta waa inuu waafaqsan yahay marka hore dastuurka, principle-ka koowaad. Xeerarka samayn doontaan waxaa lagu akhriyayaa dastuurka ma waafaqsan yahay. Qodobka labaad lagu akhriyaa waxa weeye Islaamka, diinta Islaamka ma waafaqsan yahay. Labadaa shuruudood ayaa ku xidhan xeer kasta inuu sameeyo. Marka mudanayaal, shaqada baarlamaanka dawaydu iman doontaan si practical idin u qaban doontaan. Laakiin saddex qodobba waa ugu muhiimsan. Mid waxa weeye dee waa laydin soo doortay wakiil. By definitionna golaha wakiiladu waxa weeye golaha matalaya shacabka. Dastuurkana ku qoran tahay waa xubno la soo doortay oo matalaya shacabiga. Dastuurku saas u define gareynayaa. Talabaad waxa weeye dee waxaa tihiin xeer dejin waa qodobka labaad, oo waxaa laydinka waajibaa dee xeerarkii dalka inaa u samaysaan xeerar. Waxaa kaloo goluhu xaq u leeyahay inuu dub u eego dhammaan xeerarkii hore jiray. Xeerarkii marka la ansixiyo waxaa ka soo baxaa gaps,
marka golo waxa uu leeyahay inuu xeer kasta haday de gaab iska soo baxay inay dib u eegaan oo soo jeediyaan kaabis wax ka bedel xaq baan u leeyahay in xeer kasta mid la ansaxsan iyo mid aan ansaxsanaynba oo adeegi kartaan do marka waajibka saddexaad gobol kasta oo baarlamaan kasta laga filayo dunida maxaa idinka qura waxa weeye the check and balance ama dabagalka xukuumadda oo inaad ku kontrooshaan xukuumadda hawsha ay qabato wadashaqayntu waxay waa waajib iyo golayaasha qaranka wasiirada waa u yeedhi kartaa waxa waa weydiin kartaa xukuumaddu de howlaha idiin keentana inaad hubisaan baa waajib ah marka ta labaad waxa weeye ta saddexaada waa intaa dabagalka dee xukuumadda ama check and balance-ka sida baarlamaan kasta oo dunidaahi ay waajib ugu tahay waayo idinkaa dadkii matalayay xeerka inaa hubisaan miisaaniyadda hubisaan shaqada xukuumadda hubisaan waa waajibkii ladiin soo doortay kaasi waan idiin rajaynayaa muddada dee madaxweynaheedkiina inaa shaqo wanaagsan qabataan waana idin ducaynaynaa waana idinla shaqaynaynaa aad iyo aad baa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.